حفلت سهر سرالو سواغاسم اسلام مركان لغو عليم الساري واس عمر مدر الدقال بيلاها ري يوسف باشا يباري حفلت داني عليم السارك ايا وحاي كادا دي قبلها تور وعاد دقم ده هروريس اي قبل كاني فافن الدول الدقان كا سومالدان وحانا كسو قيب قلي دمان با بيلاها ري يوسف باشا يباري وحانا وغو هرين هذا لكسو چي دي قار كمي ده حوح قرد كا يوضو دقميت كا باشاني وحانا هذا لدو دي ودعين سيدة تن oo ciwar madar sagaal ah oo waxaan idii ka qabalahay oo waxaan idii ka qabalahay dadka idii ka qabalahay weeyaan kaasoo aan soo xulanay oo khibrad loogu leeyahay sida loo wado beelaha iyo sida dadka loo dhisaanayo iyo sida loo kala wado khibrad aad iyo aad u leh oo ku kalsoonahay oo ilo dhammaanta ku kalsoonahay ayaa baynu halka loogu ku calayna saarnay waan inuu madan hoggaamin karaya waan in dhankasta loo eego aad iyo aad ma garanaysaa hawshan uu wadi karay sidaa darteed ummaddan ka soo qayb gashay maaragtay xuskan maanta aan la qabtay iyaguna aad bay umaatay annagu runtii odayaalahaan aad baan ugu kalsoonahay howlqabadkiisa iyo waxqabadkiisa sidaa darteed kolka waxaan ilaahay u baryaynaa gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyay ugaas cumar madar dagaal oo ka codsaday in loogu duceeyo xilka culus ee beesha u igmatay rag iyo dumar inaad faatixaday soo martaan ilaana shaqaysaan walaalayaal midda kale waxaan idin ka codsanayaa tiinna miskiinka iyo tiinna agoonkaada inaad ogaataan walaalayaal ilaahayna ha idinoo fududeeyo hawshaad saada baas cali star tv jigjiga